dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaanu mar labaad aynu qaadan doonaa markii horeysay casharkeenii historiga ahaa aynu ku qaadan doono habka casriga ah ee online-ka ah aynu ku qaadan doono oo casharkan uu noqon doono casharkeenii koobaad chapter-ku noo yahay 6. Sababta aynu chapter 6 u qaadanayno aynu 6 ugu qaadanay sababta aynu 6 chapter 6 u qaadanayno chapter-ka 6 aanu u qaadanayno waxa weeyaan inaga oo qaybihii hore soo qaadanay oo casharku halkii inoogu soo aynu hore casharada u soo qaadanay laakiin aynoo suuro gashay inaynu barnaamijkan online-ka ah aynu ku bilowno casharadu si ay halkeedii hore inoogu sii socdaan online-ka. Bismillaahi raxmaani raxiim, rabbi yasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. This chapter, waxa chapter-kan la yidhaahdaa Africa before colonial rule. Africa before colonial rule. This is the title of the chapter. Waa chapter-ka magaciisa. When we come to the African history, marka aynu taariikhda African nimaadno, there is a specific period, waxaa jira xilliyo gaar ah oo loo qaybiyo taariikhda Africa. Defined in African history, aynu soo qaadan. African history-ga saddex period baa loo qaybiyaa. African history is divided into 3 periods. Africa, in Africa, there are 3 main periods. Waxaa jira saddex xilli taariikheed oo loo qaybiyo. These are before colonial. Taariikhda Afrika ee gumaysiga hortii, taariikhda Afrika ee gumaysiga ka horeysay. Taariikhda labaad, habka laba nambar 2 waxaa la yiraahdaa in the colonial. Taariikhda Afrika ee gumaysiga, xilligii Afrika uu gumaysigu joogay. In the colonial, habka qaybinta saddexaad ee waxaa la yiraahdaa history of Africa after the colonial. Taariikhda Afrika ee gumaysiga ka horeysay. Therefore, today we will discuss more about the history of Africa before the colonial. Taariikhda Afrika ee gumaysiga hortii ayaynu maanta ka sheekayn doonaa oo aynu qaadan doonaa. Within this chapter, waxyaabaha objectives baynu ka leenahay, ujeedooyinka aynu ka leenahay iyo objectives-ka chapter-kan aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu wax ku ogaano to identify the history of Africa before the colonialism. Taariikhda Afrika ee lahayd gumaysigu intii aanu iman. The end of this chapter, studentiska waxaa laga rabaa, waxaan ka doonayaa oo laydinka rabaa to identify inaad ogaataan oo aad aqoonsan kartaan the causes, waxyaabihii sababay and consequences iyo waxyaabaha resultiska ah ee ka dhashay and the development iyo samaysankay sidii u samaysmeen dowladaha la yidhaahdo Sudanic States of West Africa, dowladihii dadka madow ee galbeedka Afrika, sida ay u samaysmeen developmentigooda iyo horumarkooda waxa ku salaysnaa dhaqaalahoodu waxa ku tiirsanaa iyo sidoo kale waxyaabihii sababtoo ahaa inay samaysmaan dowladahaasi. Waxaanu analyze karayn doonaa oo aynu la faguri doonaa saamaynta uu ganacsigu ku yeeshay, the influence of trade, saamaynta uu ganacsigu ku yeeshay the development of Sudanic States, samaysanka iyo horumarka markaasi dowladaha markaasi Sudanic States-ka la yiraahdo. Spirit, sidoo kale waxaanu analyze karayn doonaa the spirit of Islam, of religion, fiditaankii diinta Islaamka iyo sida ay diinta Islaamka ugu fiday dowladaha la yiraahdo Sudanic States of West Africa, dowladihii dadka madow ee galbeedka Afrika. Waxaanu describe karayn doonaa oo aynu tilmaami doonaa causes-kii waxyaabihii sababay and consequence iyo waxyaabihii ka dhashay, the causes and consequence iyo waxyaabihii ka dhashay the rise, soo bixitaankii and the fall iyo dhicistii of the forest kingdoms, boqortooyooyinka iyaguna ku yaala gobolka Kenya ee Afrika aynu markaasi eegi doonaa.
Okay. This is the Sudanic status of Africa. Or the Sudanic status of Africa. The dad ka madaw ee galbeedka Africa. Sudanic status waxa loo yiri oo magaca Sudanic status ugu baxay when we come from North Africa, marka aynu ka soo daadagno waqooyiga Africa, aynu u soo daadagno galbeedka Africa, waqooyiga Africa waxa ku nool dad Arab isugu jira Arab iyo Berberiyiin. Marka waqooyiga Africa marka laga soo daadago ee laga soo dhamaado galbeedka Africa la yimaado, waxa loo soo gala statuska iyo dawladaha dadka madaw ee leeyihiin ayaa loo soo gala. For that reason, ayaa casharka chapter-kan wuxuu ka hadlayaa dawladaha dadka madaw, dawladihii madawga ahaa ee ku yaalay galbeedka Africa. Waxa la yiraahdaa Western Sudanic Status of Africa. Saddex dawladood dheeraad ayaa la yiraahdaa Western Status of Africa. Western Status of Africa saddex dawladood ayaa la oranayay dawladihii madawga dadka madaw ee galbeedka Africa. Waxay ahaayeen number 1 Ghana, Mali iyo Songhai. Saddexda dawladood ayaa loo yaqaanaa the Sudanic Status of West Africa. They are called waxa kale la yiraahdaa medieval states, dawladihii markaasi taariikhii dhexe ee Africa. Medieval states and medieval, they are also called the medieval states of West Africa. Medieval states of West Africa ayaa la yiraahdaa. Waxa looga jeedaa medieval states because maxaa yeelay they flourished, waxay jireen dawladahani. They flourished in the Middle Ages, taariikhii dhexe. In the Middle Ages, taariikhii dhexe ayay jireen oo axdigoodii wuxuu ahaa taariikhda la yiraahdo Middle Ages la yiraahdo. Marka ay timaado qaybinta taariikhaha la qaybinayo, xilligee loo yaqaanaa ama xilliga la yiraahdo Middle Ages-ku maxaa u yahay? Middle Age is a historical period, waa xilli taariikheed that is between u dhexeeya laga soo bilaabo 500 AD ilaa laga soo gaarayo 1500. Between a historical period between 500 AD. Between 500 AD. AD up to ilaa laga soo gaarayo xilli taariikheed 1500. Therefore, these three states, saddexdan dawladood, Ghana, Mali and Songhai, flourished between waxay jireen waxa laga dhexelayaa within this period, xilli taariikheedkana laga dhexelayaa. One dividing up history, marka taariikhda aynu qaybinayno afar, waxaanu u soo qaybinay historical periods. Marka la qaybinayo waxaanu yiri there are 4 major historical periods, afar xilli taariikhood oo waaweyn ayaa jira taariikhda. That is prehistoric, waxa weeyaan taariikhda la yiraahdo prehistoric. Prehistoric means waxaa looga jeedaa wixii ka horreeyay xilligii aadamuhu uu bilaabay wax qorista uu bilaabay. Marka aynu tiro u rogdana, it is a historical period that starts from kasoo bilaabmata 2 million years, 2 million oo sannadood ka hor, ilaa laga soo gaadhayo 5000 BC. 5000 BC laga soo gaadhayo historic taariikhdeenta u dhexaysa waxa la yidhaahdo prehistorical periods, xilli wixii taariikhii ka horreeyay xilligii aadamuhu u farta qoray. Historical periodka labaad ku xiga isaguna waxa weeyaan laga soo bilaabo 5000 BC, laga soo bilaabo 5000 ciise hortii ilaa laga soo gaadhayo 500 ciise hortii. Historical periodka ama xilli taariikheedkaasina waxaa la yidhaahdaa ancient history, taariikhihii qadiimiga ahaa. That means xilli taariikh dhacdo kasta oo dhacda muddadii u dhexaysay 5000 ciise hortii ilaa 500 ciise hortii, xilligii waxaa taariikhdaasi iyadana la dhahaa ancient history. Started from laga soo bilaabo 500 AD, sidaynu halkan ku sheegnay 500 ciise hortii ilaa laga soo gaadhayo 1500 ciise dabadii. Historical periodkana waxaa la yidhaahdaa medieval history ama middle ages. Marka taariikhahan maanta aynu ka sheekaynaynaa waxay jireen oo ay jireen xilliga la yidhaahdo medieval periods ama xilli taariikhdii dhexe ayaa la yidhaahdaa. Wixii intaa ka dambeeyana taariikhda casriga la yidhaahdaa ilaa maanta laga soo gaadho
1500 laga soo bilaabo ilaa maanta laga soo gaaro iyadana wax la yiraahdaa modern history taariikhda casriga way aan u soo noqono casharka dasafana safanaha dowladaha status emerging waxay ka soo baxeen dowladahani waxay ka soo baxeen inta saxal gobolka saxalka la yiraahdo saxalku waa gobol sideeya saxal is the region between the sahara desert waa gobolka u dhexeeya lama degaanka saxaraha ee afrika iyo sidoo kale safanaha afrika u dhexeeya ayaa la yiraahdaa saxal region la yiraahdo saxalku marka is the region waa gobol daaxaas leh postdoc some characteristics of the sahara astaamo kamid a dabeecadihi uu saxaruhu lahaa iyo astaamo kamid a saxarihii uu dabeecadihii iyo characteristicskii uu safanuhu lahaa ayaa la yidhahdaa markaas saxa la yidhahda marka la statuskani ghana mali iyo songai saddexan dowladood ama boqortooyo waxay ka soo baxeen saxal regionka gobolka la yidhaahdo oo ah safanaha the safana jas oo ku yaala safanaha just south of the sahara sahara oo ku yaala markaa koonfurta saxaraha bordering xuduud la leh the desert lama degaanka oo xad la leh lama degaanka xad kale leh to the north safanuhu wuxuu xagga waqooyi marka loo kaco waxaa la gelayaa waqooyiga afrika marka loo kaco waxaa la gelayaa just bordering xad kale leh o xagga waqooyina xad kale leh maxay saxaraha xad kale leh western sudanic states the savanna was it is adequate rainfall isaga oo leh markaa roob ku filan roobku ku filan yahay oo roob fiican uu ka dool safanaha savanna means grassland waa dhol dhul daqsimeedka afrika afrika markay norwegian ka nimaado when it comes to the region it is desert waa lama degaan below the desert waxaa the savanna region ayaa ku xiga gobolka markaasi safanaha ah through this region markaynu dhaahdo waqooyiga that region is the desert region of africa regionka lama degaanka africa below the desert waxaa isaguna ku yaala safana the savanna region savanna the forest region of west africa this region waa gobolka equator leh cimilada markaasi dhulbadhaha ee isla markaana keymaha waaweyn ee africa ay ku yaalaan waxaa isagana la yidhahda forest region gobolka markaa keymaha keymaha ama keynleyd ee africa the savanna was it is adequate rainfall safanaha oo roob ku filan hela the savanna was it is adequate rainfall oo roob ku filan hela provided ayaa wuxuu gobolkan siiyey high population tiro dad oo aada u sareeya tiro inay dadku ku farabataan gobolka safanaha this dense population populationka xoogga badan leh safanaha ku nooli requirement wuxuu u baahday well organized states inay samaystaan dowlado nidaamsan inay dowlado dhistaan waayse markay populationku ku bato populationki wuxuu u baahan yahay securitygooga cid sugta therefore waxay samaysteen well organized states dowlado aada u nidaamsan to provide kuwaasi oo siiya with the needed security ammaankii ay u baahnaayeen with the needed security amnigii ay u baahnaayeen the wealthy and diplomacy of this statuskani wealthigoogo maaliyadooda iyo dhaqaalahoodu waxa uu ka yimid saddex meelood buu ka yimanayay the wealthy and diplomacy of this state wuxuu ku xidhnaa saddex meelood kow agriculture beeraha qodashada beeraha dhul gobolkan wuxuu aada ugu wanaagsanaa qodashada beeraha because wuxuu helayay roob ku filan ayaa u helaa gobolka safanuhu sanadkii waxyaabaha walsigoodu iyo dhaqaalaha ay ka heleen waxaa ka mid a commerce ganacsiga dhinaca ganacsiga oo gobolku wuxuu caan ku ahaa ganacsi waxaa ka dhifloobroobay ganacsi u dhexeeya saxaraha afrika ama waxa weeye waqooyiga afrika iyo gobolka aynu u nidhi waxa weeyaan gobolka gobollada ku yaala gobolka keynleyda ee afrika waxyaabaha qodobka saddexaad waxaa horumarkooda ka qayb qaatay iyo developmentkooga iyo welsigooga ka qayb qaatay waxa weeyaan isaguna islaamic religion diinta islaamka oo soo gaadhay gobollada soo gaadhay boqortooyooyinka soo gaadhay songai mali iyo ghana regionkan ay ku yaaleen ee la yidhaahdo sahar region ama safanna region the region western sudanic islaamic religion diinta islaamka region ayaa soo gaadhay
وسترا سودانك سرو كامل كرافانس يدو صار عدي أورتي لسكحديني أي كيمن أي بغوي أفريقيا أي كين أي مركزي ملح دكين أي مركزي قلبات كمركزي ملح دكين أي فورست ريجن أوف فورست أفريقيا غانا وحنو إيج دونا مركزنا سواق عن دونا the first of the three states the first تي كوباد صدح هذا مركزي the forest state of the three states the first of the three states صدح هذا دولة هذا اللي راح السودان كستيتس كتي تو كوباد that is Ghana Ghana مو مقع مو مقع لوي Ghana وحويان land of gold لولك ذهب كان أو قبل كانوا يفعلون كواها ذهب كمركزي كجناسي كذهب Ghana flourished between واحد جرتين أنت وده حسي 780 إلا يو كن لبا بقال صد 1230 وأحل جاي ديكلاين ركائك سامي سي أما حل جاي عادي بقرتوية دي أما إيم باير كي غانا ده إيش يا تي غانا ده إنه ما تكشكيني نما ها غانا ده قلبيت كأفريقيا كطالة غانا ده قلبيت كأفريقيا كطالة ما ها سود وسترن غانا كطالة كوفر قلبيت أفريقيا كطالة ما ها غانا ده ما تكشكيني نا ريجن كاسي كطالة غانا ده ما تعصري غاه وحيكو تالا قلبات كافريكا كفر قلبات افريكا ايكو تالا لكن غانا ده انو كشيكين انو وحيكو تالا مركا وستران افريكا قلبات كافريكا ايكو تالا قلبات كافريكا ايكو تالا ده ايش انتي غانا لاير غانا دي قديمي غاهدو حيكو تالي 1600 north of 1600 كن ايه لح بغول او كيلومتر وقويقا ما غانا ده ما توالك ايكو تالا غانا ده ما توكو تالا كوفر قلبيد افريكا اي غانا ده ما توكو تالا بركا غانا ده انو كشيكين نو حيكو تالا كن ايه لح بغول او كيلومتر اي وقويقا حيكتا وقويقا حيكتا بريسان ده غانا غانا ده ما ده it was first of the three western states what he called the first of the three western Sudanic states صدح ده انو بحناي the three western Sudanic states تيكو باد وي غانا صدح ده دولة دو دلائر ده دولة ده هي مدوبة مدوغة ها اي قلبات افريكا افريكا غانا status of africa غانا which means so معنى هيدو يهي وارجيف عاقل كي دقالك اريكا غانا معنى هيدو وحويان ولوغة ده صنينكا ومن دي لائر ده من دي لانويج افريكا وحلو كنو غانيسا وغانا ميري سوحويان وارجيف عقل كي دقالي هان كها originated from وحا آساسي او اي كسو جيدا قبائلة دا لأيرها سونينكا سونينكا بيبل تدك سونينكا ها لأيرها دا اي آساسي around the northern part وحي كسميين اگغارة دا وغويغا وبيه دا نيجر اي سينيغال وبيه نيجر اي سينيغال اي قلبات كافريكا مرا وغويغو دا اي دتكا سي سونينكو اي دقيين reference the people of Ghana كولير وحا دتكا غانا لأيرها دا ولوي غانا سونينكا the people of Ghana are called وحا لوي لأيرها دا ولوي غانا سونينكا هيا لوروني سونينكا they are called سونينكا قبائل دا غانا سمي اما بغورتي دنا اساسي وحا مغعو لوروني سونينكا سونينكا هيا لرا northern part of the Niger أي دغنايان وبيده مركز النيجر يا سينيغال وقويغودا سونيكو هو مركي اي ديفلوب غرينيان اي كيندم كسميسانيان waxay sameeyeen they defeated waxay difaaceen oo ay jabiyeen oo ay weerar ku qaadeen they defeated waxay weerar ku qaadeen oo ay jabiyeen their neighbors dadyo chaarkoogi iyo umadihi kale ee hareerahooda degana ayaa ay dagaal galeen oo ay qabsadeen marka they defeated their neighbors شارك وشارك شودي أي تبيين أو أي كات كاين because محاي اللي they had more powerful وكا أود بطنعين لين عود وأود حكي كاينين وحي هلين هوب وهوب أي هلين ومرخاس أي كو هلين كهلين غناسيغا غناسيغا أي كهلين سرو بارتر تريد حبكي اسكو دورين تا غناسيغا سي كو هلين because they were more powerful waxay ahaayeen dadka awood badan and had better weapons waana ka hub wanaagsanayeen they later organized markii dambe waxay is abaabuleen oo soninku ay sameeyeen organized their state dawladda iyagu iska leeyihiin oo la yiraahdo Ghana Empire
gold trade ka ganacsiga dahabku was the main source of wealth wuxuu ahaa isha ugu muhiimsan ay ka heleen dhaqaalaha ayuu ahaa marka oo this three states saddexdan state ba xaggii hore sidaan ku soo sheegnay commerce bay ka heleen commercegaasina ganacsigaasi ay dhaqaalaha ka heleenna wuxuu inta badan ku salaystaa laba shay waxa weeyaan gold and salt dahab iyo milix gobolkani uu caan ku ahaa ganacsigiisu okay they organized gold trade was the main source ka ganacsiga dahabku waxa ahaa isha ugu muhiimsan of wealth qaninimada for Ghana ay heshay this made the status waxay ka dhigtay state-ka more important mid aad muhiim u ah this made the state more important dowladda waxay ka dhigtay dahabkaas wuxuu ka dhigay mid muhiim ah the soninka people of Ghana qabaylada soninkaha ee reer Ghana lifed waxay ku noolaayeen on the crossroads halka ay iska jaraan meesha ay iska jaraan wadooyinka ganacsiga crossroads on the crossroads meelaha ay iska jaraan ganacsiga trade-ka between u dhaxaya the Aussies people dadka degan meelaha biyaha leh ee saxaraha ku yaala Aussies is an underground water that is found in the deserts Aussies-ka waxaa la yiraahdaa meelo biyo leh oo inta badan laga helo lama degaanada sida Morocco kale ayaa Aussies-ka caan ku ah marka dadka la dega ganacsiga u dhaxaya dadka degan meelaha biyaha leh ee saxaraha Afrika ku yaala iyo dadka dega Aussies people of Sahara Desert and the gold and ivory producers iyo dadka dahabka iyo foolasha maroodiga soo saara ay u dhaxeeyeen iyaguna ku nool forest region-ka dahabka waxaa laga helayba inuu oo caan ku ahaa gobolka ku yaala Koonfur Galbeed Afrika region-kaasi ayaa la yiraahdaa forest region ama waxaa la yiraahdaa gold produce region gobolka uu dahabku ka soo baxo then soninka the Aussies people ganacsigaasi u dhaxeeyay dadka ku nool Aussieska laba degaanka saxaraha Sahara Desert and the gold and ivory producers iyo dadka soo saara and the gold and ivory producers iyo dadka soo saara markaasi foolasha maroodiga iyo dahabka gold and ivory producers soo saara ayaa markaa u dhaxeeyay soninka rulers of Ghana kingdom hoggaa dadkii soninkaha ee xukumi jiray boqortooyada Ghana were grown rich waxay lacagta ka heleen ama xuquuqda qaninimadoodu amaba ay ku tiirsaneed boqortooyadani from taxing inay casuuraan alaabooyinka iyaga si dhexmaraya maadaama ay kaan ku taalay in the Savannah region dahabka laga keeno forest region-ka iyo milixda laga keeno from the north ayaa markaasi labaduba ay sii dhexmarayeen therefore Ghana waxay ka heshay qaninimadeeda from taxing inay cashuurto goods alaabooyinkaasi that produced that traders carried through their territory ay markaasi ganacsatadu ay dhulkooda sii dhexmarinayso ayay cashuur jireen the major items traded in this region alaabooyinka ugu muhiimsan ee gobolkan laga ganacsadaa waxay ahaayeen gold and salt trade gold salty trade milix two major items labada shay ee ugu muhiimsan ee laga ganacsadaa waxay ahaayeen dahabka iyo milixda ay ahaayeen the two most important traded items from where waxay ahaayeen gold and salt gold comes from wuxuu ka imanayay the forest region gobolka keenleyda ee Afrika gobolka ayaa uu ka imanayay forest region-ka ayuu ka imanayay kasoo forest region kaso ku yaalay south of the savanna koonfurta markaa savanna miners dadka dahab ka shaqeynaya qodaya dhag waxay qodayeen dahabka waxay ka qodayeen from holes godad yar yar oo ila 100 feet dheerkoodu gaarayo 100 feet aan ka badnayn 100 feet aan ka 100 feet ila 100 feet hoos u qodan ayaa ay dahabka ka soo saari jireen
from fast moving streams daadadka socda ay kala hari jireen dahabka waxa weeyaan gobolku ahaa gobol Ilaahay dahab ku maneystay dahabka it is estimated waxa la qiyaasa oo la sheegaa in 3050 markay taariikhdu ahayd 1350kii at least 2 tiers dahabka dunida laga soo saaro 3 meelood oo 2 meelood dahabka dunida laga soo saaro 3 meelood oo 2 meelood 2 tiers at least 2 tiers of the world's gold dahabka dunida come from wuxuu ka yimaayay West Africa galbeedka Africa ayuu ka soo baxay it is West Africa wuxuu ka soo baxay marka from West Africa galbeedka Africa all the origin gold hadaba inkastoo uu gobolkii ha gobol aan ku ah oo qani ku ah dahabka ilaahay wuxuu weeyaan meel la wax isku moodaraayo iyagana wuxuu ma ka dhinaa walaxda ka dhineedo maxay gobolkay wax bilix la yiraahdo ma laha baasha milix la yiraahdo ayaa gobolkani forest region ku aad isaguna ugu baahnaa halka all the ridge in gold the savannah region the savannah region and forest region lakid waxay laayeen labadaas waxay laayeen oo ka maqnaa salt lakid waxay laayeen met salt milixda material milixdeen qayaxina marka material waa walax essential muhiim ah for human life nolosha bilaadanka gobolkaas saxaraha la yiraahdo ama forest region ka la yiraahdo ilaahay dahab ka dhigay waxa iyagana ka maqnaa u baahsha milixda la yiraahdo therefore milix bay u baahnaayeen the sahara contained milixdu waxay taalay u baahan yihiin gobolka saxaraha la yiraahdo sahara africa region ka wqooyi afriqa wqooyiga afriqa ee saxaraha la yiraahdo ayaa milixdu ay taalay oo ilaahay milixda ku maneystay iyadana maxaa markaa sameysmaya halka gobolada saxaraha degani waxay u baahan tahay dahab bay u baahan tahay oo dahab aan lahayn oo milixda ayaa ilaahay qaniga uga dhigay gobolada ku nool forest region ku nool dahab bay haysa laakiin dhulkoodu milix ma laha halka waxa ka sameeyay develop groobaya meesha trade ganacsi baa ka develop groobaya oo marketka inta badan waxa lagu qeyaxaa market is where demand and supply meets oo halka ay ku kulmaan demand ka baahida iyo supply gu qofkii ala waxan hayay halka ay ku kulmaan baa la yiraahdaa suuq la yiraahdaa therefore suuq iyo ganacsi baa barta ka develop groobay all the origin gold the savannah region a forest region lockheed waxa la aayeen oo ka maqnaa salt milix material oo walax essential muhiim ah for to human life nolosha bilaadanka the sahara contained saharuhu waxa yaalay deposits kaydad deposited kaydad dhulka ku kaydsan of salt oo milixa of salt deposits of salt kaydad milixa ayaa saxarahu markaa u lahaa for example tusaale ahaan the sahara village of tagasa magaalada saxaraha ku taala ee tagasa la odhanayay tagasa waxay ku taalaa markaa britania northern britania magaalada tagasa la odhanayay ayay ku ool jirtay markaa magaaladaasi worker spilt waxay guryaha ka dhisan jireen dadka shaqaalihii waxay guryaha ka dhisan jireen from salty blocks qalcado milixa halka dhagaxa aqal guryaha ay uga dhisano iyagay waxa u dhig yareed inay soo qaadba hashi milixda waawada dhagaxa ay dhulka laga soo qodo jiray laga soo saaray inay guryaha ka sameystaan oo marka deposit of salt ayaa yaalay for example salahan ta sahara village magaalada saxaraha ku taalay tagasa magaaladaasi worker spilt houses for salt blocks for salt blocks qalcaday ka sameysanayeen markaasi jaajuro ama labano markaasi milix ka sameysanay guriga ka dhisanayeen because maxaa yeelay the only material that was available waxa ay sheegi kariya la heli karo ayuu bay milixdu ahay okay aynu ka sii socono Arab and Berber traders Arabta iyo Berberiyiinta nimanka Berberiyiinta la yiraahdo Waqooyiga Afrika daga Marooko iyo markaasi Waqooyiga Afrika daga Marooko aad ugu badan yihiin la Libya ayaa laga helaa Arab aan Berber traders iyo Arabta markaasi Waqooyiga Afrika daga crossing waxay ka soo gudbayeen oo ay ka soo daadagayeen desert lama deegaanka ay ka yimaadeen with camel caravans iyagoo wata awr xidhiirsan oo sida markaa milixdeen ayaa laabooyin ganacsi
alaabooyin ganacsi kamal iyagoo sida kamal kravaris iyagoo sida our la isku soo kamal kravaris was series of kamalis that are loaded with traded items our la isku soo xidhiidhiyay oo sida alaabooyin ganacsi ayaa la yiraahdaa marka kravaris kamal kravaris loaded with kuwaas oo sida salt milix kuwaas oo sida milix sida marka salt milix they also carried soo kale waxay soo qaadi jireen milixda un maahay maadaama ay ka imanayaan badii mediterraneanka iyo waqooyiga africa waxay soo qaadiyeen manufactured goods alaabo la soo warshadeeyey warshadaha reer yurub ayaa markaasi yurub lagu soo warshadeeyey ayay soo qaadiyeen oo ay kasoo daadajinayeen magaalooyinka ku yaala xeebaha mediterraneanka they also carried women's and manufactured goods they carried waxay soo qaadiyeen clothes dhar women's hoop and manufactured goods iyo alaabooyin la soo warshadeeyey ay warshaduhu soo farsameeyeen from ports ta kadaa ku yaala mediterraneanka mediterraneanka waa badda u dhaxaysa waqooyiga africa iyo markaa waqooyiga africa iyo Europe u dhaxaysa ayaa badaas ayaa la yiraahdaa badda mediterraneanka from ports of the mediterranean sea iyagoo ka soo daadsinayay xeebaha markaa badda mediterranean sea after land journey markay in badan soo socdaan ay soo daadagaan awrtaasi caravanskaasi deeriji waxay soo gaadheen the market towns magaalooyinka ku yaala suuqyada of safana magaalo suuqyada ku yaala safanaha ayay iimanayeen halkaan maxaa ka dhacay waxaa ka dhacay the exchange of goods the barter trade isku bedelisti alaabooyinka la isku bedelay si alaab lagu bedelanayo alaab kale lagu bedelanayo milixdi iyo alaabooyinkii warshaduhu soo saareen lagu bedelanayo markaa dahabkii the region waxay soo gaadheen safana towns of the safana magaalooyinka ku yaala safanaha meanwhile halka african traders halka african traders ganacsatada afrikaankina halka ganacsatada afrikaankina meanwhile brought ay ka keeniyeen gold dahab dahabkay ka keeniyeen from the forest region brought gold dahabkay ay ka keeniyeen from the forest region gobolka markaasi galbeedka afrika ee kay forest region ka afrika gobolada magaalooyinka ku yaala ama gobolka forest region ka galbeedka afrika to the north xaka waqooyiga marka loo kacay forest region ka laga imaado ee waqooyiga uu kacno of the land which gana control dhulka ay gana gacanta ku hayso ee waqooyiga afrika dhinaca waqooyi was town waxa ku taalay magaalo kulli la yiraahdo sijilmaasa sijilmaasa maanta waxay ku taalaa maroko recent day maroko it looked maanta waxay ku taalaa magaalada maroko ay ka mid tahay which was meeting point halkaas oo ahayd meel bar ay ku kulmaan for arab and african traders ganacsatada afrikaanka ah iyo ganacsatada markaas carabti ku afrikaanki maxay sidaan ku afrikaanki waxay sidaan dahab from the forest region laga keenay dhulka keenleyda ee afrika carabtuna waxay sidaan manufactured goods they were carrying women's who bay sidaan waxay sidaan salt milix bay sidaan clothes dhar bay sidaan waxay sidaan manufactured goods alaabooyin warshaduhu ay soo farsameeyeen ayay sidaan deedna waxaa lagu kulmayay magaalada la yiraahdo sijilmaasa oo maroko ku taala ayaa lagu kulmayay ayaa ahaa the meeting point meesha lagu kulmayo from arab and african traders to exchange halkaas oo la isku bedesho lagu kala bedelanayay exchange lagu kala bedelanayay gold and salt waxa la isku wadaarsanayay gold and salt milix iyo iyo waxa la yiraahdo dahabka ayaa la isku wadaaranayay milix iyo gold and salt this kind of trade ganacsiga noocana scholar ayaa la yiraahdaa barter trade ganacsiga e-door baa la yiraahdaa isku doorinta barter trade is a form of trade in which goods are exchanged to another goods wa habka ganacsiga ee alaab la isugu bedelo alaab kale ayaa waxa la yiraahdaa barter trade barter trade ganacsiga isugu bedelka to soninkuhu markaasi who were are the soninka soninkuhu waayo they are the founders wa dadkii aasaasay seen waxa hore ku soo sheegney they are the founders of the Ghana empire wa dadka aasaasay ee maamulaya boqortooyada markaa Ghana ama the first state of
of the Sudanic states of West Africa. The Zoninka acted, Soninkuhu Hukaha, Soninka acted, Soninkuhu Hukaha Ganasiga, a middlemean. Dilal, Kadadlehe, Ekahayan. Middlemean Halogate, Dilal, Halamid, a broker, Dilal, Tadhekahayan. Why you see the Marie Ganasiga, the Hapkalaga can of Wall Street Jenka? You can like a cano, Alabuinka like a cano from the Sahara region. Lagakeno, Ayelabudu was Sidah Marie. For that reason, Ghana Empire get its wealth, Wahakashi, Ganinimadeda, from taxing in Ashurto or for those goods, Alaboyinka, that bathing through its territory. Luke, the Sidah Maria, and America Ashurto, Aykashi, wealthy Gayda, Yog Ganinimadeda. Between gold producers, Wahai had Marka Ghana, Wahai had middlemen, I'm a broker is behind. Between Udhaya, between gold producers, the quote that have so Sara, between gold producers, Udhay, and the Arabs, the Arab who wanted to get it, the Arab to Donia, in the Hab Kahala, and the Arabs. Arab to Haga came and is going Africa. The Hab Kayasidi, African. Arab to Mahasidin, Wahasidin, manufactured goods, weapons, Sidokalo Hakanian, Bilh, the Lagasoga, and the salt from. The Sahara region. Ghana carefully controlled. Waxay si taxadar leh markaa u maamushay u kontrolshay the movement of gold. Isku socodka ganacsigaasi isku socodkiisa. The movement of gold trade. Socodka uu sameeyay isku socodka ganacsigaasi dahabka and made a great wealth. Lacag fara badan iyo hanti fara badan iyo maaliyad fara badanna dhaqaale fara badanna way ka heshay. And gave made it a great one. They also imposed taxes. Another factor was that they imposed what you saw again a tax ashur. They imposed what you saw again a tax ashur on every load kasta of goods. So alaboina of goods which in entered or sogala or left amakabaha. It is borders hududheed. The man alab to sogala isa amakabaha isa hududheed. Aya markaasi ashuuriyeen ayaa ay ashuuriyeen soninkuhu ama Ghana Empire ay ka heshay wealthigeeda by 8000 BC. Oh, this is the salt. Look at this diagram. Here we have a salt, deposits of salt. Milixdi baa halkan nooga muuqata. Sawirka halkan nooga muuqdo wuxuu tilmaamayaa milixdi. Iyo sidoo kale wuxuu tilmaamayaa dahabki. Milixdu waxaanu nirsi waxay ahaayeen deposits ama kaydad fara badan oo milix ah ayuu gobolka saxaraha ee waqooyiga Afrika caan ku ahaa halka gold dahabkana gobolka dahabkana waxa isagana oo caan ku ahaa gobolka la yiraahdo forest region ama gobolka galbeedka Afrika ee keyn ku yaala gobolka keynleyda Afrika la yiraahdo ayaa laga heliyay. Therefore waxaan u niri halka in the Sahara region saharaha waxalba wax taalay baahi fara badan oo loo qabay dahabka halka milixduna ay saharaha ay ka badnayd aad ugu fara badnayd. Therefore baahida halka taala waxay develop wareysay inuu ganacsi ka develop garoobo u dhaxeeya forest region of West Africa iyo Sahara region of North Africa. Okay, by 1800 taariikh soo markay ahayd 1800 markay taariikh soo ahayd 1800 waxaan ka soo bilaawnay the formation of Ghana samaysankii Ghana oo ahay 780 700 bar taariikhda Ciise Dabadi after the birth of Jesus Christ waxay ka soo bilaawnay oo xilligii boqortooyada Ghana noqotay. Waxay soo gaarnay maadaama ay Ghana qani noqotay oo ay xoogaysatay Ghana now waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto empire inay noqoto by 800 AD markay taariikhdu ahayd Ghana had become an empire. Ghana waxay noqotay empire waa maxay? What's an empire was a government that controlled large territory of land waa dawladda ka talisa dhul aad u badan oo lived ay ku nool yihiin people of different colors
religionists or sometimes cultures oo ku nool yihiin dad kala dhaqan duwan kala af duwan kala diinto kala diima an empire is a government that controls large territory of land under people of different cultures religions languages and sometimes languages oo inta badan boqortooyadu way ka weyntahay empire empire marka laga hadlayo waxa laga hadlayaa baaxadda uu dhulku leeyahay iyo kala duwanaanshaha dadka ku nool labada shay ay caan ku tahay Ghana developed into empire waxaanu empire boqortooyo dhul baaxadda dhul aad u balaaran ka talisa ay Ghana noqotay because maxay leey Ghana's kings boqoradii Ghana controlled waxay xukumeen the gold trade ka ganacsigii dahabka and commanded waxayna u taliyeen large army ciidan aad u xoog badan taas kul dhiman oo qaadi kara ciidan aad u fara badan oo qaadi kara dad tagas cashuurta la ururinayo taas kul dhiman dad tagas cashuurta markaas qaadi kara and gifts iyo hadiidaha giftiga hadiidaha boqorada ka awooda badan yihiin hareeraha ka xiga and gifts iyo hadiidaha faramugay man iyo the chiefs uqaasha of the surrounding lands dhulyooga hareeraha ka xiga the first capital of Ghana empire caasimadii horeysay ee boqortooyada Ghana Ghana the first of Ghana waxa la oranayay August ayaa la oranayay August oo August maanta waxay ku taalaa wadanka Mauritania la yiraahdo areadaas lagu sheegay inay ku taalay August but laakiin later it was transferred markii dambe waxay u badashay ay u guurtay waalada la yiraahdo Kumbi ama Kumbi Saalax la yiraahdo oo iyaduna maanta ku taala Mali ku taala August consisted waxay ka koobnayd laba qaybood magaalada August markay caasimad u ahayd laba qaybood ayay ka koobnayd August contained two separate towns laba qaybood laba magaalo oo kala duwan ayay ka koobnayd which were 6 miles apart oo 6 meel isku jira ayay ka koobnayd the king and his family boqorka iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen Lifrin Alqaba qayb magaalada Alqaba la yiraahdo ama qaybta Alqaba la yiraahdo ee magaalada ayay ku noolaayeen meaning macnaheedu waxa weeye Alqaba the finest town magaalada wanaagsan ee dadka madaxda iyo malqabeenada iyo ay ku nool yihiin ayaa markaas qaybtaas ahay magaalada qaybteeda finest town macnaheedu waxa weeye marka the finest town magaalada ugu fiicnayd and the muslim population ka islaamkina including ka mid kihiin dadka ganacsatada ah iyo dadkii population ka islaamka ah iyo lawyerada iyo sidoo kale the merchants ganacsatada lawyers lawyerada and religious leaders iyo culimada diinka lifri iyaguna waxa ku noolaayeen in the other part of the city qaybta kale ee magaalada daanta kale ee magaalada ay ku noolaayeen Kumbi or Kumbi Saalax located waxa ku taalay zam 1600 km Kumbi Saalax located waxa ku taalay 1600 km ay north ka xigtay Kanada maanta halka ay ku taalo Kanada maanta waxay ku taalaa inay gobolka southwestern Africa koonfur galbeed Africa waxay ku taalaa gobolka forest region ka inuu leenahay ee dahabku ka tagay ay Kanada maanta ku taalaa laakiin Kanada aanu ka sheekeynayna waxay ku taalay 1600 ay north ka xigtay to the present day Ghana Kanada maanta okay Islamic influence saameynta Islaamku ku yeeshay diinta Islaamka marka aanu ka hadlayno in North Africa qoyiga Afrika marka la yimaado in North Africa Islam spread through conquests diinta Islaamku qoyiga Afrika waxay ku fiday duulimaadyo iyo xoog ayaa lagu fidiyay laa ka duwantay unlike East Africa or sub-Saharan countries ama wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya ee la yiraahdo sub-Saharan countries ila laga soo gaariyo from to the central and eastern africa bartamaha ila iyo koonfur ila iyo bariga africa diinta islaamku waxay ku soo gaadhay through trade ganacsi ay ku soo gaadhay marka maadaama region kan aynu ka sheekeynayno uu yahay sub saharan africa uu ku yaalo oo saxaraha uu ka soo keeyo waxa diinta islaamku soo gaadhay through trade ganacsi ay diintu ku soo gaadhay islamic influence saameynta islaamku ku yeeshay ayaanu eegina while islam spread through north africa halka islaamku kaga fiday waqooyiga afrika by conquest duulimaadyo lagu soo qaaday
عمر بن عاص يقولون كسال صدره through conquest أصحاب دولي ماذا أي إسلام في ذلك الصعقة the sort of the صحراء صحراء هو حي كفر كسوحية the Islamic faith دين قا إما قا قيد هذا الإسلام كو spread through وحكو في the trade كناعسي أيه كفده spread through trade كناعسي أيه كفده Muslim merchants كناعسي تذا إسلام كا anti-jurists Muslim merchants anti-jurists يوم معلمين تا إسلامي جا يوم معلمين تا إسلامي جا in this status status كانوا كنول sort of the صحراء صحراء كوفتيز وكيا لا introduce رأيا كأني the face عقيدة هير هلكن مركزي قبل كان ليراها صفنا إيفانجيو على قدام بين تي تاسو حكين تا إن بقرضي جانا حكومي جانا كتريني الدين تي قاطان أو إسلامان intii ka hor inta waxa intii ka horeeyay boqorada gaano waxa iska haysta diinimadiiba waxa iska haysteen animistiga islaamka horti oo traditional ah isla markaana waxa lahaayeen adoomo aad u fara badan oo gaano oo kale boqorku wuxuu haystay gaano oo kale boqorku wuxuu qabay boqol dumar waa uu qabay waxa sidoo kale uu lahaa boqol kale oo iyaguna concubines la yiraahdo oo adoomo ah markii islaamku soo gaaray diinta islaamku ay soo gaaray waxweeyaan ku soo dabaashay dhaqankii suubanaa ee islaamka marka rulerskii gaana ka talinayay waxay noqdeen iyaguna ay noqdeen muslimis ay noqdeen dhamaantoodna waxay sameysteen advisors islaama eventually ganeys rulers hogamiyashii gaana comforter to islam waxay soo islaameen and muslim advisors la taliyaal islaama were helping ay caawinayay the king boqorka run in Saudiyo oo ka shaqeysiyo his kingdom boqortooyadiis although money people remained inkastoo dad fara badan ay ku sugnaa iska sii haysteen with their animistic beliefs diinahoodii markaa iska cawaanimada aha and practices iyo ku dhaqankoodii the Islamist cross encouraged Kuritanka Islam ku wuxuu dhiirigeliyay Kuritaanka Islaamku waxa uu dhiirigeliyay the spirit of literacy in ay dadku waxna qori karaan waxna akhri karaan spirit of literacy to study silo barto the Quranka the Muslim is hard to learn waan qofka Islaamki bartaa to read and write Arabic si loo akhriyo loona qoro Arabiga loona qoro Arabiga okay this diagram sawirkan waxaan tusayaa ya halkan naga muuqdo sawirradana waxaan tusayaan bagaalo oday kamid oo odayaashii degre markaas ku noola saxaraha oo haysta blocks of salt qalcado ama milix ah labano qaybo labano markaas milix ah ayaa halkan naga muuqda halka waxaan naga muuqday iyaguna dad rusanaya guranaya markaa wixii loo dhahabki ciida ka guranaya therefore trade ku wuxuu yana sawirkan kale waxaan tilmaamayaa the root of the camel caravans dariiqa ay soo mariyeen awrtii markaas xiriirsanayd alaabooyinka ka soo qaaday waqooyiga Afrika isla markaana dahabka ka qaadayay the forest region of West Africa therefore marka dahabka laga qaado the forest region of Africa alaabooyin manufactured goods weapons and also salt ayaa laga keenay around the borders of the Mediterranean agaarka xeebaha badda Mediterraneanka alaabtaas oo ay soo qaadeen camel caravans oo isku xiriirsan therefore waxa lagu kulmayay inuu magaalada sida la yiraahdo Sijilmasa waa magaalo ku taala Morocco oo ah halkaas the meeting point halka dariiq ay ku kulmaan alaabta laga keeno waqooyiga Afrika iyo alaabooyinka laga ka taga forest region finally ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay dhadhi kale nafkaana in baayar sabab waxyaabihii keenay dhicitaankii gaana waxaan ogsoonahay in wax adduunyada markasta graph kor u soconaya ama horumar waligii sugnaanaya aanu jirin laakiin horumar kasta oo mar dhamaado maxaa keenay wadkoosir dhadhi kale nafkaana in baayar maxaa sabab u ahaa gaana dhicitaankeedii
laba shay baa sabab u ahaa inay boqortooyadii gaanaraado number 1 waxa weeyaan the infection of almoroforis duulimaadkii ay ku soo duuleen qolada waqooyiga afrika soo duushay marooko iyo waqooyiga afrika ka soo duushay islaamka ah oo loo oranayay almoroforis ama almurabida luqad carabigana la yiraahdo ayaa soo duulay oo ku soo duulay gaana markay soo duuleen they give two alternatives laba arrimood halka la doortay yiraahdeen either to get to islam to convert to islam in qofku islaamo oo islaamnimada qaado or to pay a jizya ama inuu bixiyo waxa la yiraahdo jizyada uu bixiyo cashuur iska bixiyo dawladda islaamkana uu iskaga hoos noolaado waxa weeyaan cashuurtaasina uu bixiyo labada arrimood ayaa kala doorsiyay majority of the people dadka badankoodu markaa juus waxay doorteen the face of the invaders qoladii ku soo duushay islaamiga ahayd diintoodii oo islaama ayay qaateen therefore almoroforis way sii wadeen oo lahaasi ilaa laga gaadhiyo gebigabadii iyo in meesha laga saaro boqortooyadii markaasi Ghana Empire qodobka labaad ee sabab u noqday waxa weeyaan the takrur invasion ku soo duuleen takrurku waa qabaailo deganaa waxay ahaayeen qabaailo deganaa the takrur invasion number 2 waa the takrur invasion takrur invasion wuxuu isla dhacay 1230 oo asta qodobka labaad takrur people from northern part of sin waxay ka sii takrur ka yimaadeen waqooyiga senegal ayay ka yimaadeen waa qabaailo senegal dega oo led by waxa hormood ku ahaa ninka la yiraahdo boqorka la yiraahdo king samanguri sisil ayaa gacanta ku dhigay oo qabsaday the remnants hadhaagii wixii ka soo haray boqortooyadii gaana halkaasi inagu joogi doonaa casharkeeni inagu joogi doonaa haddii la yiraahdo waxyaabahaan ku soo hadalnay waxaa ka mid ah number 1 waxaan ku soo hadalnay waxay yihiin west african sudanic states dowladaha la yiraahdo oo kala Ghana Mali iyo Songhai waxaan ka soo hadalnay inuu soo tilmaamay how the wealthy of these states get their wealthy how they get the wealthy and where they get their wealthy sida ay ku helaan iyo halka ay ka helayaan dhaqaalahooda oo aynu nidhi dhaqaalahoodu wuxuu ku tirsan laba shay saddex shay trade commerce iyo agriculture trade iyo sidoo kale islamic religion diinta islaamka ayaa u dhaqaalahooda ku tirsanaa casharkeenu halkaasu inagu sii socon doona haddii la yidhaahdo